xogayaa arrimaha bulshada ee xisbiga wadani warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa sheegay in xanuunkii COVID-19 soo labakacleeyey islamarkaana guddidii xukuumadda u saartay ay ku fashilantay hawshii loo igmaday, sidoo kalena aanay ilaa hadda samaynin wax xisaab celina iyadoo sida uu sheegay xanuunkii soo labakacleeyey. Xogayaa oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxuu yidhi 7 milyan ee dollar ee ganacsatadu iska wariyeen iyo dadka reer Soomaaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan, qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kula waxay noogu doortay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Soomaaliland ah, lacagta malaayiinta dollara meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7 milyan waxay u eegtahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19 inay sheegeen 1 milyan iyo badan in lagu sameeyey wacyigelin. Sidaan ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimaho miidiyo ummadooda iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliyata oo alla ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa. Suuqa bartanka Hargeysa waa ahayd 1 mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socoto qaylo lagu sheegayo COVID-19 ka yaacay lahaa. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu oo loogu deeqay ummadda Soomaaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara, waana ta keentay ganacsada ka mid a ganacsatada ee Soomaaliland oo qalab badan soo wadiyay inuu iska hakiyaba. Markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyay uu keenay oo dhakhtarada iyo cusbitaalada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaal, cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ee sanka ku xidhanayaan ummadda, iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn halkii ugu hooseysay iska daa lacag in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiirno dadka COVID-19 waxaa ku deeqay shaqadoon, dadka ka shaqeeyana waxaa siiyey mushaharka obas form hay-adda leedahay. Wax kharasho isagana kaga baxa oo 7 milyan lagaga maamulay guddida coronavirus ay ku bixisa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa maadaama aan qalabka aan lacagta loo isticmaalin COVID-19 in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd laysrahaa kaga badbaadiyay xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimaha, maaha broja iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi wixii uu hayay maal iyo moodba uu horay siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno, innagana wax dhaqdhaqaaq iyo wax shaqa ah aanay jirin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.